jaaliyadda maamulka khaatuma ee ku dhaqan dalka dibadiisa ayaa maanta deeq raashin ah waxay soo gaarsiiyeen dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Deeqdan raashinka ayaa waxaa qaybiyay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka khaatuma iyo waliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka khaatuma. Dadka raashinka loo qaybiyay ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa 122 qoys oo danyara. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyay gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka khaatuma Cabdifarax Cali Cawil. ma hadda labaadna waxaan u celinaynaa mashruucan aad aragtaan maanta oo danyartan 122 qoys oo reer Buuhoodle ah oo ay kaga faa'iidaysteen oo raashinkan loogu qaybiyey. waxaanu u mahad celinaynaa dadkii gobolka Cayn u dhashay ee qurba joogta ahaa hawshan mashruucan soo fidiyey. yaan u mahad celinaynaa Ilaahayna, waxaan u weydiinaynaa waxa sida ay dadkooda ugu soo gargaareen inuu Ilaahay ugu gargaaro. aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. waxaanu leenahay dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan waa dad yaroo gobolka Cayn u dhashay oo tirsan. inta kalena waxaanu ugu baaqanaa inay sida dadkaas ay hawsha isugu xilsaareen ay iyaguna isugu xilsaaraan. waxaa lagu jiraa wacyi adag. ma aha markii ugu horreysay oo qurba joogta gobolka Cayn Buuhoodle support group la yidhaahdo ay ka furiyaan deegaankan mar hore oo hadda sii horreysay biyadhaamis aada u lixaad weyn bay ka qayb qaateen oo horey aad u aragteen. haddana waxa weeye waa mashruucii labaad oo 122 qoys oo danyari ay ka faa'iidaysteen. aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. waxaan leenahay marka walaalaha deeqdan soo bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. meeshii aad ka soo bixiseenna wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku bedelo. dadka la baxay raashinka 22 qoys, dadka raashinka la baxay ama dadka muxsiniinta ah ee lacagta la baxay, waxaan u leenahay ha ka daalina dadkiina. dhibku waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kordhayaa. wabillahi tawfiiq. waxaanu maanta gaadhsiinay sidaa ay qoladii horeba idinku sheegtay 122 qoys oo reer miyi iyo reer magaalba leh. magaaladana intii ugu liidatay aanu islahayn maanta waa tacabsan yihiin. aanu ka soo xulnay miyigana waa laga yimid. waxaa leh dadkii reer caymeed u dhashay ee dadkooda tabaalaysan ee diraacda ku jira xun sidii dadkii horeba soo sheegay dadka u soo gargaaray. war kale meesha ma yaalle waxa weeyaan ummadan cidna uma maqna. idinka wanba u ehela intan iyo inta kaleba waa idin sugayaan. biyo iyo baadba waa idin sugayaan. marka insha allah ha la soo dadaalo oono intaa dadku idiin sheegeen. sidoo kalena waxaa iyaguna halkaa ka hadlay dadkii maanta loo qaybiyey raashinkan una mahad celiyey dadkii soo gaarsiiyey raashinka. mahadle mahad ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa dadka qurba joogta ah eenu keenay waxaan noo yimi ee laga faa'iidaystay ee dadka badan ee baahanu maanta ay ku riyaaqeen oo ku raysteen. dadka raashinkaas soo diray Ilaahayna waxaan uga baryay wax qabanaya u bedelo. waxaan ka rajaynayaa inay soo badiyaan raashinkan dirac hadda la galay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan u mahad celinayaa qurba joogta gobolka Cayn deeqda ayna soo gaarsiisay waa ku mahadsan yihiin boqolkiiba boqol. waxaan u mahad celinaynaa oo salaamaynaa qurba joogta walaalaha ayaa na soo caawiyey. allah idin caawiyo. dadkan deeqda raashinka maanta loo qaybiyey ayaa waxay u badnaayeen dadka jilicsan ay ku jiraan dadka naafada iyo weliba dadka ay xooluhu kaga madheen abaarihii iyo biyo la'aantii ka dhacday gobollada dalka Soomaaliya. maxamed cali bile maxamed karaama telefishinka caalamiga soomaali kaybal magaalada Buuhoodle.